tan iyo bilowgii dabku kacay waxay wakaaladu ka howlanayd baqtiintii haday qaybkan qayb ahaan ay ka ahayd inta ugu badan oo cagafyadeedu inta ugu badan ka shaqeynayeen. Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii loo aasteeyay nadiifinta suuqa Waaheen, ayaa hay'adaha sida weyn uga qayb qaatay nadiifinta suuqaasi, isla markaana keenay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee lagu nadiifinayo suuqaasi. Waxaa kow ka ahayd wadooyinka Soomaaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland, Mowlid Nuux Ibraahim. Waxaan halkan maanta kormeer ku nimidnay shaqada bannaynta ka socota suuqi gubtay ee Waaheen. Wakaaladda horumarinta wadooyinka oo ah mid shaqada qaranka meelo weyn kaga igman, tan iyo bilowgii dabku kacay waxay wakaaladdu ka howlanayd baqtiintii haday qaybkan qayb ahaan ay ka ahayd inta ugu badan oo cagafyadeedu inta ugu badan ka shaqeynayeen. Shaqaalaheegu waxay la murugaysnaayeen dadkii dhibaatadu gaadhay, waxay ka soo cabaadayeen amba ay ka soo ooyayeen oo la baroorinayeen dadkii dhibaatadu gaadhay. Waxay la soo hadlayeen shaqaalaha kala duwan ee mashruuca ceergaabo iyo mashaariicda kaleba, iyagoo ka xun sida hawshu dhacday. Tan ilaa habeenkii waxay wakaaladdu ka howlanayd sidii ay ummaddaasi wax ula qaban lahayd, hadday noqoto meelaha bannaynta iyo nidaamyada kaleba. Waxaan maanta halkan kormeer ku nahay shaqadii la bannaynayay. Waxaan halkan saaka soo gelinayay oo ilaahay mahadiya 10 gaari oo wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo 2 cagaf. Waxaan ka qayb qaadanaynaa horeysiyo dambeyso suuqii dhibaatadu soo gaadhay. Waxaan imiga lambarkow ka qayb qaadan doonaa haddii la yiraahdo bannayntiisa. Waxaanan ka qayb qaadan doonaa haddii la yiraahdo hadduu toolana dibudhiskiisa iyo hawliisa kale, hadday noqoto maadaama qaranka injineerada ugu badan ay ka shaqeeyaan wakaaladda horumarinta wadooyinka, maadaama yaallo leebkii ugu weynaa qaranka. Shaqo kastoo markaa meesha ka soo bannaanaata ama shaqo kastoo la aadan nala taalla annaga, waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan qayb dhexaadle ka qaadanno. Waxaan halkan bogaadinaynaa shaqaalaha RDA ama wakaaladda horumarinta wadooyinka sida laxaad kale uga qayb qaateen. Waxay ahaayeen tiimamkii ugu horreeyay dabka qaybto laxaad kale ka qaatay amba la dagaalanka dabka qayb ka ahaa, waxay ku jireen safka ugu horreeya. Waxay ahaayeen cagafyadii baabiinayay bay qaybo ka mida ku jireen, muxuu ahaa dabka amba xayndaabka dabka bombiyeyada hoos socda amba dabdamiska. Waxay ilaa maanta ilaa maalintii ku heegan yihiin sidii hawshaasi ahay qayb laxaad uga qaadan lahaayeen. Anigu afkooga ku hadlaya waxaan la barooranaynaa ama muxuu ahaa la tiraayoonanaa dadkii dhibaatada soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa in iyagana cawad khayr qaba ilaahay ugu bedelo. Waxaan qayb ka nahay markaasi shaqadaas socotay qaranka. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo si weyn u bogaadiyay doorka ay hay'adda wadooyinka ka qaadatay nadiifinta suuqa Waaheen. Mudane Xuseen Askar oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka, ogeyaha dowladda hoose ee caasimada Hargeysa, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimada Hargeysa, walaalkeen maareeyaha hay'adda wadooyinku inuu inala joogo oo uu weliba si dareen leh inoogala qayb qaatay shaqada aynu wadno. Maarey, aad baad u mahadsan tahay. Shaqada aad qaranka u haysana waa mid aan ogahay, waanan kugu faannaa. Marka walaalayaal, ta keliya maanta inoo bannaani waxa weeye inaynu gacmaha isqabsanno, hawsha inaan ugu soo wada jeesanno. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaweynaha hay'adda horumarinta wadooyinka oo maareeyaheedii iyo madaxdeedii kaleba ay maanta halkan ila joogaan, isla markaana ay gurmadka iyo sabata bixinta iyo wax ka qabashada iyo nadiifinta intaba aanay nagaga garab bixin ilaa iyo maalintii hawshu dhacday. Nagarab taagnaa ilaa habeenkii ilaa iyo miyoomin ahaada, oo haddana halka taagannahay xilli walbana nala jooga shaqaalahoogii iyo gaadiidkoogii, maadaama ay ahaayeen hay'adda qaranka ugu qalabka iyo cagafyada badan leh, inay iyaguna halkan ay keenaan oo qaybtooda ay ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa garabkayga taagan gudoomiyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, Mowlid, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa adiga iyo tiimkaaga iyo hay'adda wakiilka ka tahay ee gudoomiyaha ka tahayba. Dee maanta qoraata shaqadaana lamaad bilaabine, inta wadaynu dhisaynaba inta wadaba qayb baad ku lahayd, haddaad laab noqotiyo, hadday injineer noqotiyo, hadday shaqo noqotaba, dalka iyo magaaladaba waad nala dhistay. Waanaanu kaaga mahadcelinaa tii hore iyo tan dambaba. Maanta agabka baabuurta iyo cagafyada leh ee tirada badan leh waanu kaaga mahadcelinaynaa, sida garashada leh ee istirista leh, isxilqaamista leh ee qalabka iyo agabkaaba qarankaaga iyo ummaddaada aada ula tiraanyooteed uga soo qayb qaadatay. Ugu horreyn waan ku mahadcelinayaa gudoomiye. Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaweynaha
in wakaaladda horumarinta wadooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto ay joogan ku ciirigaaba joogi ku hargeysa joogo baan mahadcelinaya fariintaasina waxaan doonayaa inaan mahadcelinta aan u gaarsino maxay yelay qof kasta oo Soomaaliland qof kasta oo Soomaaliya meel kasto uu joogay dibti halka ka dhacday shacabka iyo ummada halka Soomaaliland waa la dareemeen waana nuu wada mahadcelinna dhamaantood Ibraahim Chokar CBS TV Hargeysa.